بسم الله الرحمن الرحيم كلان تي وناغسان دا وديال وايان لغيدي افرحو اذن لسعود سينا يا وراركي وقدن بيارمها الصماليا يا عالمكا قضبادا اد ودن كاتي في كودا ودون تانا وحا كميدا جيتكا او غادي اولوها دورشادا غير او ايما بداني كموغدان لبادا او قدران ايا دو ودن كاتي في كودا ودون تان عيدان بدا اي توبيا اي كسوغنا الصماليا او لكالا ساري لبابا قول او لحري هوبكانا لغدقاي وحانا لو ساوري انان عنزوري kao sheegay inay dalalka galbeedka hoobseed uga baxeen markii ay ku kacday dunida muslimku shiinaha oo hindiya u adeegsaday hub cusub oo nolosha ku kariyay askartooda iyo nooca hubkaasi ciidamada abi ahmed oo ku sii siqaya caasimada gobolka tigray ee mekele ilhan umar oo eedeen u jeedisay xukuumadda ethiopia somalia makabad bari karta dagaal lamid ah kan ka dhex qarxay tigrayga iyo dawladda federaalka ethiopia iyo maxamed farax oo cunta xalaal ah loo diyaarinayo Bambaha, I am celebrity. Sidee cuntadu uu ku yahay? Qodobadaasi qodob kale ayaa dawadanka TV ku daawadoon taan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 19 November 2020 ka imigana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka TV oo Frogan Blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like tan hanaga hilmaamina aynu ku bilaawno marka hore Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre oo xilka si muran dhalis ah oo aan sharciga waafaqsaneyn looga tuuray 25kii Luulyo ee sanadkan ayaa 12kii September si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu u taagan yahay xilka madaxweynaha marka la eego Ra'iisul Caamka Soomaalida waxa ay dad badani aaminsan yihiin in Qeyre uu dalka wax badan u qabtay markii loo eego madax badan oo ka mid ah kuwa xilligii burburka dalka soo martay balse waxaa lagu xantaa in ay ka yara qaldan tahay sida loo fahmo amaba loola macaamilo dinaamikada Soomaalida ee Yarasiloon yeelkeede Qeyre oo muddooyinka sameeyay dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin la kulanka siyaasiin kala duwan balse waxaa soo baxday laba arrimood oo ay dadku ay ku dhaliileen Qeyre waa koowi maadaama uu murashax yahay waxaa loo baahan yahay in uu ummadda toos ula hadlo oo u sharaxo waxyaabo badan oo isaga ku saabsan oo ay isweydiinayaan iyo eeda loo jeedinayo oo uu la wadaago xukuumaddii uu maamulayay waxaa aad loogu dhaliilay in lacag la siiyo dad taageera hadba qofkii lacag siiya oo aan lahayn mabda' fadhiya qiyam iyo mabaadi' degsan taasoo markii lagu daro hees ammaan ah oo uu fanaan qaaday aan ka iibsanaynin dadka wax garaska ah oo u baahan in qorshe cad lala hor yimaado maadaama aan wax qabadkiisa lagu cabiri karin qof daqiiqadna ammaanaya daqiiqad kalena caayaya waxaa dheer intaasi ay sii dilayso kalsoonida shaqsi ahaan ee asaga lagu qabo hagaag waata dhinaca kale tana sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters ciidamada nabad ilaalinta Ethiopia ee ku sugan Soomaaliya ayaa 200 ilaa 300 oo ka mid ah lagu sameeyay hubka dhigis kadibna loo taxaabay xabsiyo ciidan sabab la xiriira dagaalka ka socda gobolka waqooyiga Ethiopia ee Tigreega wakaaladda ayaa sheegtay in ay warkan ka soo xigatay diblomaasiyiin iyo ilo wareedyo xagga ammaanka ah oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya waxaana ciidamada ay sababsadeen in ay isku dayeen ficilo ay taageero ugu muujin lahaayeen kooxda TPLF sida ay warbixintu tabisay shaki laga muujiyay kasoo koow askartan haddana waxaa cabsi laga qabay in ay geystaan weerar ay ku sameynayaan isla xiriyaha ciidamada midowga Afrika waxaana talaabadan la ogeysiiyay midowga Afrika howlgalkiisa Soomaaliya ee AMISOM ma jirto cid ka tirsan AMISOM Ethiopia iyo dawladda Soomaaliya oo war ka bixiyay arintan laakiin Ethiopia ayaa toddobaadkii hore beenisay in gaar loo bartilmaamsanayo dad ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega kuwaasoo shaqooyin laga saaray wayna beenisay warkan ilaa wareedyada ayaa xaqiijinaya in taliya ku-xigeenka ciidamada Ethiopia ee ku sugnaa Soomaaliya uu hadda xabsi ku jiro oo ay xireen taliska ciidamada dalkaasi loona gudbinayo magaalada Addis Ababa maadaama loo haysto dambiyo la xiriira in uu qayb ka ahaa weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada Ethiopia ee waqooyiga ku yaalay Ethiopia ayay ka joogaan Soomaaliya ciidamo badan oo qayb ka ah AMISOM qaybna ay xoojin ku yihiin howlgalka Afrika sida la xaqiijinayo waxaana ay la baxday toddobaadkii u dambeeyay wax ka badan 3,000 askari lagana saaray deegaanada xuduudaha ku yaala sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha Soomaaliya shaki ma leh Addis Ababa waxa ay xoogga saaraysaa sidii meelaha muhiimka ah oo dhan looga saari lahaa cid kasta oo ay u aragto in ay daacad u noqon karaan TPLF horaantii bishan midowga Afrika waxa uu shaqada ka eryay madaxii amniga Gabrasiyabr
نبراتو ماليسي او رير تيغري اه كدب ماركي وزارادة غاشانديغا ايتوبيا اي ولا عكمو ديسي اقاقواتا دينا عكلتنا مدحويناها فرانسيسك ايمونول ماكرون ايا ورقاتك دا نيوك تايمز او شاقي انو درينسان يهي ان صحافت دا انجلو امريكان كا اي وحوغا كوغا ديسي ماركي اي تمادو سيدا اي اوتابيين دقال كي قبوبا اي فرانسيسك يدوني دا مسلم كا او ماركي دنبي لغو موسي ماكرون او بلوغي شاكدا كوسو غلاي قاب اسوالوالا ماركي فرانسيسك لوير ري شانسا نادوت كور دال كستو دوني دي هوانا تاغيري ايو ماكرون اوشيغي بين سميث او كاتيرسان دا تايمز ماركي لكن آن اركي سيدا اي وحو قرين غار كاميدا ورباهين تا آنو اسكو داقن كان هاي اي قلبيتكا وحانو اركي ان اي شرعين ايان غعانكا هادالكا اياغو فرانسيسكا كوتيل مامي دل عنسوري اه او مسلم كان عيب ماركا وحان ديهي كرا مبادیدی آن کردیسنن و لدومیه ایویری ایساگو سیدو کلیحی گنیا AFB. اسمیتا یا شاگه این مدحویناها فرانسیسکا او او شاگه این ورباهین تشیشاییوهو ای سنسیب بوحدا او فهمسنن علمانیت دا او اه تیر دحات که نولاشا فرانسیسکا سیدو اویری. شاکه دا ایا کب بلابا تایکا دی مرکی او چارلی هبدو او دیب او دابعی کارتون او کو افلگا دین ایو نبیگه ناسوبان محمد علیه السلام بلشی سپتمبر یدو اکتوبر مکرون شاگه این ای تهای حوریت هدل وحانا حیکتی معلین فرانسیس اه او لغو دلي كونفرانس هانورين او اه بنانك باريس يدو او او قلي ويل چاچان لدهو وحا حكتي ان مسلمين تو اي كوب باقان ان لچوچين ايو ايبسيگ علابها اي اديگيا دا فرانسيسكا او دنويدا مسلمكا او او ايبگيو اغاب كوكا اي افرتان اي شن ديبع سيديد بليانو دولار اساقو وحوغاسي ايبسادا كنتان اي سيديد بليانو دولار سيدا اي حقوه شاي anadulu agency walaw ay dalal galbeedii afka ka sheegeen in ay u heelinayaan macron misna waxa warkiisa ka muuqata in uu dareensan yahay in hoobseed looga baxay oo uu meermeerato isgeeyay agaag waatay balimikana sheenaha ee hindiya ciidamada sheenaha ayaa hub microwave ah u adeegsaday dhigooda hindiya taaso keentay in ay jirro silooni ku soo boodo ciidanka hindiya waxa ayna ku qasbanaadeen in ay ka gurtaan meel ka mid ah xadka buurleyda himalaya oo ay isku hayeen hubkan oo ku shaqeeya magna danabeed ah ayaa karin kara nudayaasha insaanka isagoo fikta sare ee buurleyda u rogay sida microwave ka cuntada lagu kululeysto waxana dhacday in askarti wareer iyo matag ay ku waashaan sida oo professor shineys ah oo la yiraahdo shin shuan oo ardaydiisa ugu sheekeyay isagoo jooga Beijing hubka microwave ka ah oo abaaraya molekuulada dareeraha amaba biyaha ah ee ku jira jirka insaanka ayaa keenaya in uu qofku dareemo xanuun aad u daran maadaama gudaha laga karinayo waxa uuna gaari karaa meel ka fog hal mayl iyadoo hadii hibraaciisa lo kordhiyo qofka dhan si caadi ah loo karin karo isagoo nool khabiirka Shin oo yaqaan xiriirka caalamiga ah ayaa soo dhaweeyay tilaabadan ay qaadeen ciidanka Shiinaha oo ku tilmaamay kuwa si qurux badan dib ugu riixay ciidanka Hindiya iyagoo oo aan ku xad gudbin xeerka ka degsana in xabad la adeegsado waase markii ugu horeysay ee uu dal si toos ah u goob dagaal ugu adeegsado hubkan casriga ah oo ka mid ah noocyo badan oo hub ah oo dunida ku cusub sida uu qoraya The Times hubkan ayaa la sheegay inuu Shiinuhu halkaasii geeyay bishii Agoosto kadib markii ay labada dal ay bud iyo dhagaxaan iskala daaleen iyadoo 20 askari xilligaasi laga dilay Hindiya taasoo keentay in ay dagaal ku sigtaan labadan quwadood oo 13 sanado isku hayay meesha dunida ugu sareysa agaag waa tahay bal iminkana Ethiopia ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay ku sii siqayaan caasimadda gobolka Tigray kadib markii laga gudbay waqtigii labada todobaad aha oo ay u qabatay ciidamada TPLF ay isku soo dhiibaan ficilka ugu dambeeya ee fulinta sharciiga waxa la fulin doonaa maalmaha soo socda waxa sidaa si yiri Ra'iisul Wasaarabi Ahmed gudiga abi u xil saaray dagaalka Tigrayga ayaa dhankoodana ku eedeeyay Tigray in ay burburiyeen buundooyin isku xira magaalada caasimadda ah ee Mekele iyo qaybaha kale ee dalka si ay u joojiyaan ciidamada federaalka ee ku soo siqaya falaagada TPLF waxa dhawaan lagu la xisaabtami doonaa burburinta kaabayaasha iyo waliba dambiyada da ay ku kacayaan ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay gudiga ma jira ilaa iyo iminka wax war ah oo kasoo baxay TPLF oo la xiriira sheegashada dawladda ciidamada federaalka ayaa sidoo kale sheegtay in ay xoreeyeen deegaanada Raya Jerja
Kwafula iyo Mehoni oo ku yaala qaybaha bari ee gobolka Tigray iyo deegaanada Shire oo ku yaala dhinaca galbeedka. Ciidamada federaalka ayaa sidoo kale sheegtay in ay burburiyeen saldhigyo military xilli ay ku sii socdeen Mekele. Ciidamada falaagada waxa ay hadda ay ku jiraan dib u gurasho waxaana ku siqaya kuwa federaalka si cadaaladda loo mariyo ayay tiri dawladda. Hoggaamiyasha Tigrayga ayaa ku eedeeyay ciidamada federaalka in ay burburiyeen biyaxireen iyo warshad sonkor iyaga oo si arxan darro ah u weeraraya shacabka 5 milyan ah ee Tigrayga. Dawladda waa ay beenisay in ay beegsatay shacab. Dhinaca kaleetana Ilhan Cumar oo ka tirsan golaha Kongreska Maraykanka ayaa markii u horeysay ka hadashay xiisadda dagaal ee dalka Itoobiya. Qoraal kooban oo ay soo saartay Ilhan Cumar ayaa waxa ay uga hadashay dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka ee dalkaasi iyo kuwa TPLF ee waqooyiga Itoobiya. Ilhan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed ayaa xukuumadda Itoobiya ku eedeysay in nuuc kasta oo dagaal ah ay ka geysatay gobolka Tigrayga ee dalkaasi u qalad yahay. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dartay in dagaaladaasi ay ka dhasheen qasaare lixaad leh iyo barakaca dadka shacabka ah. Dawladda Itoobiya waxa ay xirtay kuwii ay ka soo horjeeday, waxa ay ku hanjabtay duqeyn, waxa ayna nuuc kasta oo dagaal ah la gashay mid ka mid ah goboladeeda gaar ahaan Tigray, ayay tiray xildhibaan Ilhan Cumar. Xagaag waa taa dhinaca kaleetana maamulka Addis Ababa waxa uu burburiyey hubkiisii ugu casrisanaa uguna cuslaa ee yaalay taliska qaybta waqooyi ee Mekele amaba Mekele kadib markii uu gacanta u galay hoggaamiyasha TPLF ee maamulka gobolka Tigrayga, kaasoo xiriirkiisa dowladda federaalka aad u xumaaday. Xeeleyayaasha ciidanka ee gobolka ayaa rumaysan in taliska qaybta waqooyi ay leeyihiin cudod ciidan oo lixaad leh tiro iyo weliba tayaba leh markii la barbar dhiga qaybaha kale ee ciidanka Itoobiya. Taasina waxaa suurtagal ka dhigay laba xaaladood waa kuwa TPLF oo Itoobiya maamulaysay 7 sanadood kuna talagashay in ay qoomiyadaha kale ku caburisa awood ciidan si ay xukunka ugu sii raagto iyo gobolka Tigrayga oo dhaca cirifka waqooyi xuduudda Itoobiya iyo Eritrea halkaasoo dagaal dhiig badani ku daatay ku dhex maray labada dal 1998 ilaa 2000 balse laga heshiiyey 2018. Sida ay xaqiijinayaan ila military, ciidamada Itoobiya ayaa 4 meelood meel rubac ka soo jeeda qoomiyadda Tigrayga oo qiyaas ahaan dhan 250 kun askari halka qoomiyadda Tigrayga ay ka tahay 600 kiiba halka qoomiyadda Soomaalida ay ka tahay 6.2 boqolkiiba tirada guud ee dalka Itoobiya. Si loogu xardho maskaxda da'da yar ee reer Tigray, qiira iyo weliba qaab ahaanba ayaa madaxaf ka sheekeynaya geesinimada halgamayaasha Tigrayniya laga furay gobolka halka TV-yada maxalliga ah laga sii deynayay muuqaalad dagaal oo laga soo qaaday dagaaladii ay la galeen taliskii Mengistu oo Tigray ay ka qaadatay qayb libaax leh. Ila diblomaasiyad sida ay ku doodayaan waxaa jira qorshe labaad oo ay dejisteen hoggaanka TPLF kuna qotoma in ay ku dhawaaqaan go'itaan haddii ay lumiyaan hoggaanka Itoobiya. Taana waxaa caddayn u ah in hoggaamiyaashii TPLF ay dastuurka Itoobiya ku qoreen in qoomiyad waliba ay xaq u leedahay inay ka go'do dalka intiisa gale. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu diiday dhexdhexaadin ka timaada beesha caalamka maba inuu wax wada hadal ah la galo hoggaanka TPLF isagoo ka baqaya in ay hoggaanka TPLF uu doonayo in lagu hor xaajoodo qodobka dastuuriga ah ee dhigaya gooni u istaaga. Inkastoo Dr. Abi uu ku doodayay inuu dagaalka qaadan doono muddo yar balse waxaa cad in Itoobiya lugaha ay la gashay dagaal sokeeye oo qaadan kara waqti dheer maadaama dowladda federaalka ay ku adkaan doonto kala soocidda hoggaamiyaasha TPLF iyo shacabka Tigrayga. Dagaalkan waxa uu dhaawici doonaa dhaqaalaha iyo midnimada Itoobiya waxaana la odorasayaa in ay ka dhalan doonto dagaalada socda musiibo bini'aadinimo oo aad u xanuun badan. Dagaalka Itoobiya waxa asal u ah laba arrimood: dastuur loo qaabeeyey kala taga Itoobiya iyo in dowlad goboleedyada ay cudud ciidan ay ka tiro iyo tayo badan yihiin booliiska deegaanka. Waxaa xaqiiqo ah in labadaasi arrimoodba ay ka jiraan dalka Soomaaliya. Inkastoo aan ognahay in Itoobiya ay ka dhaxashay boqortooyadii hore dal ballaaran oo qoomiyada aan islahayn ka kooban, misna dastuurka Itoobiya ayaa qeexay in qoomiyadahan ay ismaamul xaq u leeyihiin iyo weliba xitaa ugu dambeyntii goosasho ay u furan tahay. Haddana maanta labadan dowladood ee deriska ah meelo fara badan gaar ahaana nidaamka federaaliga ayay wadaagaan, marka waa ay dhici kartaa in mashaakilkaasi ay ku soo biyo shubtaan Soomaaliya Eritrea marka ay goosatay iyadoo ka faa'iideysanaysa qodobka dastuurka adduunweynaha wuu aqoonsaday, balse xaaladda Soomaalilan ma shaabahdo tan Eritrea, waana taasaa midda keentay in ay weydo aqoonsi. Hase yeeshee, maanta
والإسويدين كرا سريبو أرين كاني أسامين كرا سوماليا مبا سورتقل ميا انقلاف كمان تكردحي دولت قبلات يدا يد دولت دحي او غارهير كاسوكال إذا مدى دراويش تمامل قبلات يدا يكوا إلا لدى حيبها بزلان متكودنا مهوس تغو تليسة عيدن كفدرالك تاس أويقيسة أود دولت دحي إسلام مركاسنا كوبعينيسة أود قبيلة غلاف كردحي ولي واحد تاغن دلبك أحمد مدوبي او قد البنيو إن لقداد قرية عيدا مدى فدرالك اي كسوغن قبلك قدو غارهان حدود سوماليا إيا كينيا وحقرد بدن ايا رميسان إن تستورك فدرالك سوماليا هوس او ديغي حقوق دا موادنك إسلام مركاسنا او ناحين ايو قبيل دول كشيغشو يولي با أنان يدا او قدن بينا هل ييغا عيارها فدود اي بريتان سا محمد فارح ايا لو ديارين دونا عنتح حلال اه مركي او كقيب غادن ايو I am a celebrity مضاني محمد فارح صدوني يددو جرعة ايا سو سارياشا برنامج كان هوري اوغا شاقي ان عنتدي سا لوغو ديارين ايو سوا فاقسان دين تي سا بلسي فارح ايام باهين نين سيدا سي اوغو في عن عنتدا محمد ايا دسان كويري حدي ان دا عاد هالو anigu maba ihiinin cunto qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV inta aanu ka gaarin warkayaga xiga waxaan kaga tagayna guuliyo gobanimo